Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kusoo dhawaada kanaalka barasho, waxaan idiin soo gudbinaynaa qisa cajiib ah oo ka hadlaysa tala saarashada Alle. Qisadan waxa ay ku bilaabanaysaa sidatan. Haweeney ka soo jeeda qoys ladan ayaa ninkeeda uga dhintay lacag fara badan iyo laba gabdhood. Gabadha weyn waxay jirtaa 25 sano waxayna ka qalinjabisay jaamacadda, halka gabadha kale ee yarna ay jirto 22 sano waxayna maraysay sanadkii ugu dambeeyey ee jaamacadda, waxayna ku riyoonaysay in ay hesho shaqo marka ay jaamacadda dhammayso kadib. Labadan gabdhood waxaa soo doontay niman badan, laakiin midna maysan ogolaanin inay guursato. Gabadha yar waxay ahayd mid diida guur oo idil oo ka soo horjeesata, waxayna go'aan ku gaartay inaysan sanada guursanin ilaa ay muddo ka shaqaynayso, halka gabadha weynina aysan la wadaagin dadka sababta ay ku diiday guurka. Sidaas ayayna sii ahaatay ilaa uu cimrigeeda ka gaaray 28 sano. Hooyadii dhashay labadan gabdhood ayaa mooday in gabdhaheedii la sixray, taasina ay keentay inay guur oo idil diidaan. Dabadeed, hooyadeed waxa ay u tagtay islaan weyn oo taqaana sixirka si ay u ogaato waxa haya gabdhaheeda. Magaaladii ay ku noolaayeenna waxaa la isla dhexmarayay inay islaantaani tahay islaan zaa'id u taqaana sixirka. Qof kasta u tagana ay cusyadiisa u fulin jirtay, waxaas uu ka dalbadayna uu heli jiray bilooyin ama muddo gaaban kadib. Dabadeed, islaantii sixiroolayda ahayd ayaa hooyadii waxa ay ka codsatay inay gurigeeda timaado si ay u aragto gabdhaheeda. Kadib gurigii ayaa timaaday islaantii, gabdhihii hooyadoodna waxay ku qancisay in labadeeda gabdhood wax ahaayo ay yihiin sixir. Waxayna dareemi doonaan xanuun marka laga bixinayo sixirkan. Waxay u sii raacisay hadalkeedii, haddii aan laga bixinin sixirkan in ay weligood sidaan ahaan doonaan oo aysan weligood guursan doonin. Kadib gabadhi yareed ayaa diiday arrintani iyo sida ay u dhaqmayso islaantan sixiroolayda ah. Gabadha yar waxay ahayd gabar xifdisan Qur'aanka, taqaanana axaadiista Rasuulka Muxammed sallallahu calayhi wasallam, sidoo kalena taqaano tala saarashada Alle. Waxayna soo xasuusatay hadalkii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam, kaasoo ahaa idaa sa'alta fas'alillah wa idaa istacanta fasta'in billah waclam anna al-ummata law ijtamacat calaa an yanfacuuka bishay'in lam yanfacuuka ilaa bishay'in qad katabaha allahu lak ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك بشيء إلا قد كتبها الله عليك. حديث كاس أو أمعنه سيهاي هدي آد عد وحوي ديساني سأل الله ويديسو هدي آد عد كالما ويديساني سأل الله كالما ويديسو وحادو غاتا هدي آي داتك دان اسكو تغان سأي وحكو تران إن أي سن وحكو تري كرين وحو الله كو قرموي سيدو كلا هدي آي كلا ما غان إن أي كو جيستان وحربه إن أي سن كو جيسان كرين إلا وحو إلهي كو قرموي. أما قبدي وينيت taasoo ahayd mid ka iman yareed walaasheed, waxay ogolaatay wax kasta oo ay islaanta sixiroolayda ahayd u soo bandhigtay, waxayna ballan ku martay inay samayn doonto wax kasta oo ay samay dhahday islaanta sixiroolayda ah. Inkastoo walaasheed ka yareed ay ku qancisay waxaani ay samaynaysay islaantan sixiroolayda ah inay yihiin wax xun oo Alle ka caraysiinaya. Maalmihii ayaa tagay, gabadhii yareed waxay heshay shaqo, waxaana loo ballan qaaday in la siinayo lacag badan. Lacagtii ugu horreysay ee ka soo qaadatay shaqada waxay hadiyad ahaan u siisay saaxiibteed, taasoo sugaysay inay dhasho cunugeedii ugu horreeyay. Waxayna ogaatay in xaaladeeda dhaqaale ay aad u liidato. Saaxiibteed ayaa aad ugu faraxday, waxayna Alla uga bariday in wax kasta oo ay tamaninayso uu Alla u rumeeyo. Muddo gaaban kadib, gabadhii yareed waxay guursatay wiil ay shaqo wadaag ahaayeen oo ay hal meel ka wada shaqayn jireen, wuxuuna ahaa wiil aad u fiican lehna akhlaaq sarreyso. Hooyadeedna aad ayay ugu faraxday, laakiin gabadhii weyneed ayaa xaaladeeda nafsiyadeed ka sii dartay, taasoo keentay sanado badan oo soo maray iyada oo aan la guursanin. Dabadeed waxaa u timaaday walaasheed ka yareed, waxayna u sheegtay in islaantii sixiroolayda ahayd la xiray, waxayna walaasheed ku codsatay inay Allaah weydiisato dambi dhaaf, ayna Allaah tala saarato, kaasoo ay wax walba gacantiisa ku jiraan. Dabadeed, gabadhii weyneed ayaa qaladkeeda ogaatay, Alla ayayna weydiisatay dambi dhaaf, waxayna bilaabday salaad fara badan, xusida Alle, iyo tukashada salaadaha habeenkii xilligiisa dambe ee salaatuleylka. Waxayna bilaabday sadaqo iyo in ay wax siiso cid kasta oo baahan, ilaa uu Ilaahay ka fiiday kurbadii haysay, wuxuuna Ilaahay ku irsaaqay guur wanaagsan iyo nin wanaagsan. Haddaba halkaas ayuu inooga egyahay qisadii aan uga hadlaynay tala saarashada Alle, waxaana rajaynayaa in qisadani ay kuu noqoto mid ku anfacdo. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan, fadlan la wadaag asxaabtaada qisadan si ay iyagana uga cibro qaataan. Waxaana idinkaga tegayaa, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.